magacaygu waa cumar cawaale run ahaantii waxaan ahay qof jinsiyadiisu tahay soomaali waxaan ahay qof adiga walaalka ah waxaa saaxiibkayga ah kuwii maalin kastu ku dhimanayo qaraxyada ku qarqanayo badda waxaa ila dhalatay gabadha maanta ku dhibaateysan waddanka soomaaliya mise gabadha ku dhibaateysan adduunka xabsiyada kale iyo meelaha kale adduunkaga jirto waxaa i dhashay hooyadii waddankan u soo halgantay waxaan ka mid ahay dhallinyarada 75% ka ah uu leeyahay waddanka soomaaliyeed waxaa markas isweydiinaa waxay tahay war hortu halkee dhibaatada ka imaatay ma dhul la yidhaahdo soomaali ayaa dhibkan geystay mise calan soomaali la yidhaahdo calan soomaaliyeed miyaa dhibkan geystay mise dad la yidhaahdo soomaali ayaa dhibkan geystay marka waxyaalaha badan aa dhallinyaro ahaan mise dhallinyaro kasto qof kasta adiga kulligeen naga wada guuxaya waxay tahay war malxaa mustaqbal noo ah ilaa goormee ayaa hiigsanaynaa inuu wax isbeddel imaado marka su-aasha kale waxay tahay adiga ayaa ka sugeysaa inuu isbeddel kuu keeno run ahaantii waxaa markasto riyadeena ahayd rajadeena ahayd inaa helno waddan adduunka kale la tartama inaa helno dadyow qab iyo aqoon intaba u saaxiib ah waxaa rabna inaa helno dhallinyaro laga qiimeeya dunida kale marka waxa jirta waxay tahay dhallinyarada waqtigan la joogo markastu waxaa aragnaa dhallinyaro ka hadasho ajendayaal kale dhallinyaro ka hadasho meelo kale laakiin maxaa loo la-yahay dhallinyaro maanta istaagta hadasha hesha la xisaabtanta war maanta halkee intee mustaqbalkeena iyo halkee rabna inaa u jiheeno markasta waxaa la yidhaahdaa dhallinyarada soomaaliyeed ha ka hadlina masiirka ummadda soomaaliyeed mise ha ka hadlina anything that related on politics ah horta run ahaantii siyaasaddu ma ahan wax xun waxa loo baahan yahay waa in loo baahan yahay maanta inaan aragnaa dhallinyaro oo maanta kamid ah xildhibaano dhallinyaro maanta kamid ah siyaasiyiin ah dhallinyaro maanta hogaaminaysa gruub yarba alaa ka dhigay marka waxa kale aa rabna waxay tahay marka maanta hadday maanta da' wax tarayso mise lagu qiimeynayo maanta inuu qofkan weeyahay oo ummaddan hogaami karaa maanta waa xaajirto 40 sano 30 sano lasoo dhaafay halkeenaa dhigta maanta waa taasa war maanta haddee professorship mise aqoonta qofka uu leeyahay ee maanta hogaami karto waddankan maxaa maanta intaasoo professor ah intaasoo doctors ah waddankan jooga a qaarkoodna ka ah hogaamiyaan halkee dhigeen maanta ilan aqoontu soo bartay iyo aqoontu kan japan jooga mise kan europe jooga soo barteen waa isku meel hasii ahaateeba waxay kasoo wada baxeen hal jaamacad oo isku mid ah maanta mala tartami karnaa waddamadaas man ilaa goormee marka maxaa rabnaa maanta inaan gaarno 30 sano lasoo dhaafay waa adiga 30 soo socda waa anaka waa